وحن آدي الموفر حسنها ما تنين الكلسو قيب قلوه دهفور كان عمود دهفور يمو درسيت وحنو دور لي محان كورا أهدا وابري وحن نقنا هاي إن هاو بضل أول عشان لي قبطي هاوش الدرسيتا أم عليها دي هاي دفاع درس كايا دريال درس كايا صخنا إلى درس كايا دفاعته دري شو أو كبر قبته درس كايا معناها الوحي تهي ما بري هرولاي وهل لي شيء يا وهل ممكن يسمع حسوسين انت سوى مرايي ان دول قبلات كبولان هي دول قبلات كالمن تبكى سوى اكسن سنه الناس الدوليه يا ركاو كان الناس الدوليه بارك الله بعدنا الى خمسه واحد دول منو تهي الى خمسه دول منو معناها الوحي تهي ان قفر كم فهم الرد هاي dowladnimo waa shacab dowlad waa idinka idinkaa keenay dowlad dowlad ma jiri karto la-aantiin dowladdu iyo annagu waxaan nahay shaqaale waxaan nahay adeegayaal aniga ugu horeeyo mudan yariisow yariisow iyo kudegaanadiisa kulligeen waxaan nahay dad idin shaqeeya idinka oo amarkiina ku shaqeeya oo idinkiina ka yimi awoodeedna lahataan waxaa marka إلى كل راشتان دور نمرين أود إذا هو لديهم وحاوه الرأي الله بهاي عين إنا إلى كل راشتان إلى إذن كأفر باو هكا فنية إلى أفر باو هو بري يكون أهم مجال المتشيطة كان إلى استرياشان إلى سور قبطان إلى استفعنا معنى هذا الوحي تاي وحا تاقيرتان أو تاقيرتان دولدين دولدو وحاوه وعلمين كانت شهر وكريبو haddii hooyadii aabuhu ay dayacaan ilmahaas see noqonaya haddii aad dowladda dayacdaan dowladdu waa qaab daraanaysaa haddii laakiin dowladda ilaashataan oo aad xaafadiina nadiifsataan oo cashuurahaad bixisaan oo amnigiina aad ka shaqaysataan oo qof allah qofkii dhibaato xaafadda ku ah aad usoo sheegtaan booliiska ama nabadsugida usoo sheegtaan macnaheedu xaafaddaas waxay noqonaysaa xaafad wanaagsan oo nabada haddii laakiin kii xumaa la qarsado oo kii xumaa guryaha lagu haysto waxaa imaanaysa kuwii xumaa inay xoog bataan kuwa xun muma dhex noolaan karaan waxaan rabnaa inaan xamar nabad ka yeelno xamarna nabad waxay ku noqonaysaa iyadoo la xoojiyo dariseentri iyo iyadoo la xoojiyo oo raggaas odayaasha ah oo difaaca dariska ah halkaas fadhiya iyo idinkaba aad ka wada shaqaysaan dadka xun oo lagu dhex jira oo dhib wadayaasha oo qaswadayaasha oo u shaqeeya cadowga oo shabaabku ay ka ogan yihiin inaan qabanno inaan marnaynan ka baxin haddaan isugu tagna kulligeen oo qof walba qofka kale uu garab istaago oo darisaynta aan xoojinno waxaan nii sheegaynaa ma lagu dhex noolaan karaa wallaahi way ka cararayn anaan ii sheegaayo idinka iyo dowladdu hadday wada shaqeeyaan marka shacabka iyo xukuumaddii dowladdu hadday wada shaqeeyaan waxaan aaminsanahay magaaladan muqdisho waxay noqonaysaa siday ahaan jirtay magaalada ugu nabadgelyo badan adduunka annagana dowladdeedii waanna waxaa naga haray oo keliya waxaa naga dhiman oo keliya inaan gacmaha isqabsanno waxaa naga haray oo keliya inaan cadowgeena meel uga soo wadjeysanno waxaa haray oo keliya dadka soomaaliyeed inay walaaloobaan keliya haray waxaa haray inay is aamintaan intaas haddaan hadno waxaan hubaa oo xaqiiqaa soomaaliya xamar bay ka bilaabanaysaa oo caasimadii ah madaxii ah haddii ay xamar hagaagto dalka intiisa kale waa hagaagaya insha allah.